intii lagu guda jiray faciye dhexe magaalada Jowhar iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxa maamulaya boqortooyadii ajuuraan kadib magaalada Jowhar waxay hoos timid maamulkii saldanada ee Hiraab sanadkii 1800-aadkii markii ay burburtay boqortooyadii ajuuraan qarnigii 20aad magaalada Jowhar waxaa lagu diray maamulkii Italian Somaliland ninkii la dhigi jiray Villaggio Duca di Lebruzzi ayaa helay magaalada 1920-aadkii waxa uu noqday markii ugu horeysay uu yimaada qaarada Afrika 1905-tii 15 sano kadibna waxa uu jiclaaday oo uu helay magaalada Jowhar Villaggio Duca di Lebruzzi kadib wuxuu go'aansaday inuu dhiso wadooyin kuwa tareenna ay maraan iskuullo isbitaallo kaniisad iyo masaajid waxaana uu guursaday gabar Soomaaliyeed oo ku dhimatay markii ugu dambeysay xaafadiisa degmada Jowhar waxaa loogu yeerayay Duca di Lebruzzi ama xaafadda Villa Bruzia waxaana ay noqotay goobo beeraley ah oo Talyaaniga uu adeegsado ama uu deegaansado wuxuu ku tijaabiyay farsamooyin cusub oo wax beerisa Talyaaniga sanadkii 1926-kii gumeysiga ayaa ku koobay xaafado dhowr ah magaalada waxaana degana xilligaas 3,000 oo Soomaali ah iyo 200 oo Talyaani ah waxaa magaalada loo aqoonsaday magaca Villa Bruzzi bilowgii sanadkii 1911-kii Talyaaniga ayaa jeclaaday in magaalada Jowhar ay ka hormariyaan dhanka beeraha iyo dib u dejinta waxaana isku dayeen inay horumariyaan dhaqaalahoodii Talyaaniga Soomaaliya ay ka heli jireen waxaa Jowhar ay ahayd meelaha ugu horumarsan dhanka beeraha ka hor dagaalkii labaad ee dunida waxaana ay lahayd warshado cunto oo Talyaaniga uu ka faa'iideysanayay sanadkii 1904-kii Jowhar ama xaafadda Villa Bruzzi waxay yeelatay shacab badan waxaana la sheegay inay deegaansadeen xilliga 12,000 dad gaaraya waxaana ku dhawaa 3,000 oo ka mid ah ay ahaayeen Soomaali Italiyaan waxay u riyaaqsanaayeen beeraha iyo heerka horumarka ay ka gaareen ganacsiga yaryar ee wax soo saara oo Talyaaniga uu ka faa'iideysanayay Talyaanigu wuxuu aaminsanaa in magaalada Jowhar ay ahayd isha dhaqaale ee gobolka waxayna sidoo kale ay dhiseen hannaan wadooyin tareenna ah oo isku xirayay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay u adeegsan jireen inay ka dhoofiyaan muuska iyo kafeega oo ay qaaradda Yurub ay geyn jireen dhaqaale badanna ay halka ay ka samayn jireen Talyaaniga inkastoo sidaas ay ahayd ayaa haddana waxaa muuqatay in ay ka dhinac fureen suuq kale oo ganacsi oo dhanka xoolaha ah gaar ahaan xoolaha lo'da oo ahaa mid faa'iido ay ka helayaan dadka reer miyiga warshadii sokorta ee Isnaay Biyaaso oo warshad soo saari jirtay sokorta waxay ku taalaa bartamaha magaalada Jowhar gaar ahaanna xaafadda Horseed waxaa warshadani la sameeyay sanadkii 1906-kii waxay ahayd warshadii ugu weyneed ee bariga qaaradda Afrika awood waxay u lahayd inay sameyso 3,000 oo kiintaal oo qasab oo sokor laga sameynayo waxaa kaloo ay sameyn jirtay sifeynta sokorta waxay lahayd rug shaybaar oo kiimikada lagu baari jiray qasabka inta ay hawsha ay waddo waxay ku shaqeyn jirtay xilligaasi gaas dabiici ah oo laga soo saari jiray haraaga waxyaabaha qasabka iyo miraha ka dhasha beera 6-80 hektar ah ayaa qasabka lagu beeri jiray waxaana laga soo rari jiray qasabka tareen Talyaaniga uu lahaa oo Muqdisho ka soo bixi jiray Jowharna alaab ka qaadi jiray waxaana maamuli jiray xilligaasi tareenka nin lagu magacaabo Duca di Lebruzzi oo markii dambe magaalada loogu magacdaray Jowhar 90 kiiloomitir ama 100 mayl ayay waqooyi kaga beegan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaana ay leedahay garoon diyaaradeed 2 garoon oo kubadda cagta lagu ciyaaro 8 iskuullo oo heer aasaasi dugsi sare ah 2 jaamacadood oo xarumo ka furtay magaalada isbitaallo waaweyn oo ugu horreeya isbitaalka Intersos iyo sidoo kale isbitaalka hay'adda MSF Spain ay gacanta ku hayso xarumaha ugu waaweyn ee qaramada midoobay xafiisyadooda ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar ku taalay hay'adda Chaiva oo beeraha ka shaqeysa ayaa xarun weyn ku leh magaalada magaalada waxa ay leedahay saldhig ciidan oo booliisku ay gacanta ku hayaan xarumo warbaahineed oo kala duwan ayaa magaalada ka howlgala 2004-tii waxaa xusuusataan in magaalada Jowhar iyo magaalada Baydhabo ay noqdeen kuwa dowladdii ku meel gaarka ay deganeed xilliga oo magaalada uu maamulayay Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo ra'iisul wasaare uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi ayaa halkaasi deegaansaday inkastoo markii dambe ay u guureen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay magaalada hadda waxaad u muuqataa in isbeddel weyn uu ka jiro
tan iyo gumaysigina ilaa hadda waxa la helaya warshadii Snipers oo sokorta sameen jirtay inkastoo burbur uu ka muuqdo bartamaha magaalada waxa mara wabiga Shabeelle oo ku wareegsan bartamaha magaalada Jowhar goobta caanka ah ee loo yaqaan xintooyda ayay magaaladu leedahay waxa ku yaala buundo kala qaybisa xaafadaha Horseed iyo sidoo kale hanti wadaag oo magaalada ka tirsan ilaa xafar afar xaafadood oo waaweyn ayaa magaaladu ay leedahay oo kala ah hanti wadaag Kulmis Boolasheeq iyo sidoo kale Horseed Thank you.